waxaan suuragal lahayn cidna kama shaqeyn karto dawladda anaga ah anaga hay'adii ugu sirreysay ah anaga golaha sharci dejinta ah dabcan Jubaland mandate-keeda waa dhamaaday wayna ku qasban tahay wixii doorasho oo suuragal ah oo la qaban karo in la qabto waxay ka fiican tahay doorasho kasto la qabto in la iska sii joogay ka fiican tahay extension ay ka fiican tahay waxaan rajaynayaa dawladda federaalka ama xukuumadda oo hoggaamiya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan rajaynayaa xaqiiqda dhabta ah inay u soo laabtaan oo aan la indhatirin kursiga dadku indhatiraa waayahan dambe indhalaa inaan la noqonin goboleedyadii oo dhan waxaa ka dhammaaday mudaxiloodkoodii waa dhammaaday Jubaland kuwaasay ka mid tahay doorashadana waajib ayay ku tahay dastuuri ah dastuurkeeda ayaana u ogolaanaya inay doorashadooda qabsadaan waxaa u nidaaminaya ilaa laga gaarayo one man one vote ama dastuurada state-ka iyo kan federaalka laga midaynayo inay ku qabsadaan dastuurkooda kan federaalka u ogolaanaya kooda Jubaland u fasaxaya marka waxaan rajaynayaa hadal haynta ama aqoonsanayna doorasho dadban ama ma aqoonsanayna doorasho Jubaland ka dhacday haddii qof si waxdii iska riyooday inay tahay ayaan aaminsanahay waa tahay afar musharax oo markaasi aynu ognahay in ay yihiin ragga siyaasadda ugu saameynta badan ayaa maanta halkani ku tartamaya bal saadaalintaadu maxay tahay yaad isleedahay waa ku soo bixi karaa doorashada afarta oday oo halkaa ku tartamaya waa afar nin oo reer Jubaland ah haq dastuuri ay u leeyihiin qofka soo muwaadin ah oo reer Jubaland inuu u tartamo state-ka damcan nasiibkooda ayaa kala saari doona laakiin annagu waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Jubaland la doortay inay u dooraan qofku ku habboon oo xaaladda adag ee hadda dalka uu ku jiro ka saari karo guud ahaan Soomaaliya ama mid state-kaba santuuqaasa haddee lagu ridayaa marka wixii soo baxa ay shacabka reer Jubaland ama shacabka Soomaaliyeed ay iimaansanaan insha Allah abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.